is maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jurnalka dabagalka wararka waa 27ka bisha 2aad sanadka 2020 qodobada ugu doorkaroon warka jurnalka dabagalka wararka waxaa kamid ah IMF oo boqol dalka xaqiijisay maalgelinta dancafinta loo sameynayo Soomaaliya markab hawla basaasnimo fulinaya oo loo soo diray biyaha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhex qarxay Soomaaliland iyo Puntland iyo Hanjabaadyo culus oo ay hawada isku mariyeen wafdi ka socda midowga Yurub oo hargeysa tagay iyo Muuse Biixi oo cadaadis lagu saarayo inuu aqbalo doorasho ka dhacda Soomaaliland kiiska dhagaxa qaaliga ah oo meel xun gaaray iyo xildhibaan daahir Amin Jeeso oo dacwad laga gudbinayo shacabka dhuusama reeb oo bilaabay inay cadaalad u raadsadaan argagixisada shabaab iyo tirada macallimiinta Kenyaanka ah ay dileen al-shabaab oo shaaca laga qaadaya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jurnalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jurnalkan ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararkalkan ku baahino qaybta hoose nagu la wadaag aragtidaada muuqaalka shargaray oo la wadaag saaxiibada ku maadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jurnalka dabagalka wararka haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan aad baad u maasanta halkan waa jurnalka dabagalka wararka daawadayaal haatana ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran IMF ayaa boqol dal ka xaqiijisay maalgelinta dancafinta loo sameynayo Soomaaliya agaasimaha maamulka hay'adda lacagta adduunka ee IMF Crystal Lina Georgieva ayaa ku dhawaaqday in IMF ay xaqiijisay balanqaadyo maaliyadeed oo ku filan si loo maalgeliyo dancafinta buuxda oo ay sameynayso Soomaaliya sida lagu sheegay qoraalka soo baxay IMF boqol dal oo xubno ka ah IMF ayaa balanqaaday in ka badan 334 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo dancafinta Soomaaliya marka balanqaadka laga dhigo rasmi waxaa xigi doona hanaanka deemaha looga tirinayo Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka tani waxa ay gacan ka geysan doontaa in la fasaxo lacagta cusub oo kaalmo horumarineed ah taasi oo dhabaha u xaari doonto kobac sare oo buuxa Mrs. Georgieva ayaa balanqaadkan cusub ku qeexday in ay fursad taariikhi ah u tahay Soomaaliya si ay ugu dhawaaqdo dancafin buuxda oo ay ka hesho IMF iyo beesha caalamka. Waxaan naga go'an in aan Soomaaliya ka taageerno dib u kabashada kadib muddo fog oo dagaalo iyo burbur ahaa ay tiri Crystal Lina Georgieva. Haweeneydan ayaa taageeradooda ugu mahadcelisay dalalka xubnaha ka ah IMF. Tani waxay astaan cad oo lagu qirayo u tahay dadaalada xoogan ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ka sameynayso isbeddelada maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale inkastoo ay jiraan marxalado caqabad leh ayay tiri. Soomaaliya ayaa la filayaa in deynta lagu leeyahay oo ka badan 5 bilyan oo dollar laga cafiyo dabayaaqada bisha Maaj. Geesta kalena markab howlgallo basaasnimo fulinaya ayaa loo soo diray biyaha Soomaaliya. Dowladda Jabaan ayaa markab nooca dagaalka ah kaas oo qabanaya howlo basaasnimo waxay u soo dirtay biyaha ee ku teesan Soomaaliya sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah ee waddankaas. Wasaaradda Gaashaandhigga dalkaas ayaa tilmaantay in markabkaas uu uririn doono xoogaha sirdoonka ee howlgallada lagu badbaadinayo maraakiibta dalalka xiriirka ganacsi la leh xukuumadda Togo. Markabkan oo sidoo kale ka shaqeyn doono la dagaalanka burcad badeedda ayaa gacan ka qaadan gaar ahaana waaxiga xeebaha Soomaaliya ka howlgalayay 2 bilood ee la soo dhaafay. Macluumaadka uu aruuriyey markabkan waxaa lala wadaagi doonaa dowladaha shisheeye ee shaqo wadaaga ay yihiin sida ay tabisay saxaafadda. Diyaarad nooca dagaalka ayaa weelisa markabkan oo magiciisu yahay Datakanami kaas oo heysta ogolaansho caalami ah. Wuxuu kaloo ka hortegi doonaa weerarada ka dhanka ah maraakiibta Jabaan ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay ee wasaaradda. Si kastaba ha ahaatee Jabaan ayaa ka mid ah dowladaha caalamka qaybta ka ah howlgalka la dagaalanka burcad badeednimada Soomaaliya halkaas oo ay ku leedahay maraakiib dagaal iyo ciidamo fuliya howlgallada gaarka ah. Iminkana waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka dhex qarxay Puntland iyo Soomaaliland.
warar dheeraada ayaa ka soo baxay dagaal deegaanada gobolka Sanaag oo ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ayaa waxa ka dhashay khasaaro kala duwan, inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Taliska guud ee ciidamada Soomaaliland oo warka soo saaray dagaalkaas ayaa guulo ka sheegtay, iyadoona warkaas lagu sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid. Dhinaca kale, taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda Puntland, hase yeeshee iska difaacin. Sidoo kale, Puntland ayaa waxay sheegtay in ay ku filan tahay difaacidda dhulkeeda, waxaana loogu baaqay shacabka in ay ka qayb qaataan difaacidda dhulkooda, iyada oo baaq loo diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo lagu sheegay in aysan Puntland mas-uul ka noqon doonin cawaaqibka ka dhashay dagaalkaasi. Sida ay dabagalka wararka u sheegeen dadka deegaanka, xaaladda guud ee deegaanada lagu dagaalama ayaa laga dareemayaa deganaan kadib markii ciidamada Soomaaliland ay ku noqdeen deegaanka Yuube oo horey dagaalku uga soo qaadeen. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegeen cabsi badan ay dareemayaan maadaama saacado badan ku dul dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland ayna ka cabsi qabaan in uu dib u qarxo dagaal u dhexeeya labadaasi ciidan. Dhinaca kalena, wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa tagay magaalada Hargeysa. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berang, iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Safiirka iyo wafdigiisa oo ka koobnaa beesha caalamka ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka. Wafdigan ayaana waxaa la sheegay inay sare u qaadeen cadaadiska xoogan ee madaxweyne Biixi lagu saarayo in uu aqbalo qabashada doorashooyinka iyo sidii uu uga laaban lahaa qorshaha uu dhowaan shaaciyay ee dib u furiska ururada siyaasadda. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, ujeedka wafdigan ayaa la xiriira sidii ay madaxweynaha Soomaaliland ugu qanci lahaayeen in uu ka laabto qorshaha uu ku rabo in uu dib u furo ururada siyaasadda iyo arrinta komishinka cusub oo iyaduna muran xoogan uu ka taagan yahay. Khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi ayaa sii xoogaystay kadib markii madaxweynuhu uu dhowaan shaaciyay in uu dib u furayo ururada siyaasadda, midaas oo uu ku sheegay in uu xal u noqonayo khilaafka haraadiyay doorashooyinka Soomaaliland. Halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Kiiska dhagaxa qaaliga ahna meel xun ayuu gaaray. Xildhibaan Jeesona waxaa la sheegayaa in dacwad laga gudbinayo. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ah xildhibaanka tirsan baarlamaankii hore ee dalka ayaa si kulul ugu jawaabay hadalka ka soo yiray xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ku hanjabay in laga saari doono beesha gaaljecel uu ka soo jeedo xildhibaanka. Arrintan ka dhexaysa labada mas-uul ayaana waxay salka ku haysaan muranka ka dhashay dhagixii qaaliga ahaa ee laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan oo ay beeshoodu degto. Xildhibaan Jeeso ayaana Goodir ku eedeeyey in uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, isla markaasna uu hadda isku dayayo in uu kiiska dhagaxa laga helay Ceel Cali u beddelo mid ganacsi. Xildhibaan hore Maxamed Goodir oo ka jawaabaya hadalka xildhibaan Jeeso ayaa sheegay in sifo sharci ah uu ugu falcelinayo geef uu ku sheegay in uu kula kacay xildhibaan Daahir Amiin Jeeso. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir ayaa sheegay in xildhibaan Jeeso uu ugu hanjabay in naftiisa iyo maalkiisa uu dhibaateyn doono. Ekis xildhibaan Goodir ayaa sheegay in beesha ay ka soo jeedaan isaga iyo xildhibaan Jeeso ee gaaljecel ay ku balameen in aan laga jawaabin waxa uu ku hadlay Jeeso, balse uu hadda gaaray xilligii la iska dhicin lahaa xildhibaan Jeeso. Ugu dambeyn, mas-uulkan ayaa sheegay caasaanada uu ku faanayo xildhibaan Jeeso aysan ka hor istaagi doonin sharciga. In bulshadu ugu shaqeeyo ee ma ahan xasaanada uu haysto ku faanayo, shalay baan soo maray xildhibaan waan ahaa, xasaanada waxay leedahayna waa aqaana, laakiin xaqa iyo karaamada shaqsiga uu leeyahay Soomaaliyeed kama cafinayso mana dhaafayso inuu ku tunto xasaanadan leeyahay darteed. Prosaska xasaanadiisa loo maraayo iyo sharcigan waan naqaanaa, waana u maraynaa. Midda kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeeso waa hanjabay. Hanjabaadaasi uu hanjabaayo waa wax duuban oo dokumentis ah oo lahaayo qof kastana uu ahaayo, waana kayd kareysan tahay. Wuxuuna ku handaday naftayda iyo xoolahaygaba iyo
إن أي واحد ويجي صندونه هرت طبعا وش جاي إن أنا الحين قفل عبس الجليب والوقع عبس الجليب وحيابه وآمن سيح لكن كشباب وش جاي سفه هذا إسا كل رقمين شباب كذا كوا جالسين إسا كنا كذا كوا شباب إياه قفك وربا وهندو أما وح وبعد إنه كقعد ربا وحير هذا شباب آياته شباب عدة إيه هذا قرصورك هذا أمنك قرنك أمضى الصومالات يباشى عالمك ويؤجيه وين يقانين وحكو صهري حير الدقمة عال على انتجي هرت إنك الدقمة عال على شباب كحري انتجي يقدرش دجان كيس أي أهيد أنا جاي أهيد نك وضعي أسوي اللي يستجينه دياس براء جيين أنا جواي رجي شباب كده حد نقولي عن سوق قبلني أنتي سوق سوقني هذا أمني أجيهن حلوي دي هلك ويكدم بيان حرد سرين دلكيني هذا أمني لو سوقي بل تب هلا سوق نقطة يا مسؤولية داسة قاضي رجي أنتي كجرا أنتي جيران ما أنت سي أنتي إجوعان وإن لوي دي هرت سجل لوي دي رجي عن دجالك أنت نحنا نقولي أنا لا دجال لمي دتك أنك دلني dadka aan ka qabannay dadkii aan qabannay ee Muqdisho la keenay halka uu geeyay in la weydiyo asaga la weydiyo way marka waxba yuusan boorka isku qarin waxba yuusan dadka afkiisa intu u qoslo oo wax wanaagsan kor ugu sheego farahna nijaas iyo wasaq uu kula jiro wax la waa la wada ogyahay beesha gaal jecelna way ogtahay Soomaali weyna way ogtay waxaan u sheegayaa بشهيدا أنا احترام أهاي وأتصير ربضنا يسوع جيرين إن أنا كدين وارن قانا وح ويهاي إن أنا كدينين وأن كذبة حدلين إيرادين هي يوسف كذبة حدلين بشهيدا حوشجع يا جيسو حمان إسماع وحكاه الله بإن لسك أمصهر لقات وقعدني لكن ما أنتوا حواي وحو جاري عبرتي ليري إن لا أنت وح كدر ستة ضد عمو ضد عنيم كدر ستة هدول تويتر كهلا تويتر أو جوابنا هدول واتساب كهلا واتساب أو جوابنا هدول صحافة كهلا نص صحافة الله لنا حوج وكهن دداية أولية نفط عن قاضية يحولها عن باب إني يا يوح أولية هينة وحوي هدول باب إنكره وحوي ولا أركا ومدانا مرقاتك كل بعد إن صومرين أو إهل كيسة ugaas nabadoonadii beesh guud oo dhan ee cid kasta saaxiib ee aanan u sheegin arrinkan oo beeshayda is ka tashan in arrimaheedu uu ka dhaxbaxo ma jirto hadaba warku waxaan ku soo gabagabeynayaa jeeso asoo faraxsan oo si wuxuudeen jiray saxaafad oo deen jiray maanta wax ka ooysinay galgalay oo u garaneynin wax uu ku hadlayo shalay bal isu dhageysta shalay markuu u qabanayay wark waxa ku hadlay ee maanta waxa uu ku hadlay waa laba farqi u dhaxay maanul bana waa sidaas waa ogtiin hore wuxuu u banaystay oo media caalamka oo dhan muslimku uu la ashaatay waxyaabaha uu xalaalay ragga dhexdiisa inay sameysan karaan haddii nin dhaqas ku dhatay inaan ku dabadaydo in aan meesha uu joogo isgeeyo inaan la mid noqdo aadan ugu xumahay oo aan ka hadlo arrimihiisa iyo shaanigiisa iyo heerkaas laakiin waxa weeye wixii hadda ka dambeeya xasaanada uu ku faanaayana kama celinaysa kama hor istaagaysa dambiyada uu galayo uu ka galayo shakhsiyaadka uu ka galayo beelaha uu ka galayo ummadda kama hor istaagaysa ee waxaa loo marayaa dariiqa saxda ee sharciga uu marayo waxaan raaci doonaa sharcigaasi siduu u yahay shacabka dhuusa mareebna waxaa la sheegayaa in ay bilaabeen in ay cadaalad u raadsadaan Al-Shabaab kadib markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gacan ku haynta magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda Galmudug waxaa soo badanayay shacabka cadaaladda u raadsanaya kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qayb ka mid ah deegaanada Galmudug inkastoo aan wali si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay in dadka dhuusa mareeb ay garsoor u raadsadaan kooxda Al-Shabaab haddana inta badan garsoorka dowladda ayaa la rumaysan yahay in uusan si cadaalad ah u qaadin dacwadaha isla markaasna ay jiraan
ayaan lacag laaluusha ay qaataan. Ciidamada caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xaqiijiyay in ay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo ka tirsan shacabka Dhuusamareeb oo garsoor u raadsaday kooxda Al-Shabaab. Labada qof ee ciidamada ammaanka Dhuusamareeb qabteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Ajoole iyo sidoo kale Axmed Cumarey, waxaana la sheegay in ay hadda ku socoto baaritaan ku aadan sababta keentay in ay Al-Shabaab garsoor u raadsadaan. Joole iyo Axmed Cumarey ayaa la sheegay in ay isku haystaan dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb, isla markaasna uu Joole go'aan ku gaaray inuu Axmed Cumarey ka dacweeyo maxkamadaha Al-Shabaab. Lama oga haddii labadan shaqsi horey dacwadooda ugu gudbiyeen maxkamadaha dowladda ee ku yaala Dhuusamareeb, iyo haddii kale hoggaanka Ahlusunna ayaa horey dowladda dhexe ugu eedeeyey in ay dayaceen amniga Dhuusamareeb, isla markaasna ay gacan u gelisay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, tirada macalimiinta Kenyaanka ah ee dileen Al-Shabaab ayaa la shaaciyay. Al-Shabaab ayaa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaas, ku dilay tiro badan oo macalimiin ah oo wax ka dhigayay iskuulada halkaasi ku yaala. Waxa ayna taasi keentay in gobolkaas cabsi darteed looga saaro macalimiin badan. Gudoomiyaha Guddiga Adeega Macalimiinta dalka Kenya, Nazi Majera, ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay sanadkii 2014 Al-Shabaab gobolka Waqooyi Bari Kenya ku dileen 42 macalin oo Kenyan ah. Nazi ayaana sheegay sababaha macalimiinta Kenyaanka, gaar ahaan kuwa aan muslimiinta ahayn, looga saaray gobolka Waqooyi Bari in ay tahay cabsi la xiriirta weerarada Al-Shabaab ku beegsanaya macalimiintan oo korortay. Warkan ka soo baxay Guddiga Adeega Macalimiinta dalka Kenya ayaana ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta Waqooyi Bari Kenya si adag uga hor yimaadeen tallaabooyinka macalimiinta looga saarayo gobolkaas. Al-Shabaab ayaana weeraro joogto ah ka fulisa gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxayna Al-Shabaab inta badan beegsadaan ciidanka Kenya iyo sidoo kale macalimiinta iyo shaqaalaha aan muslimka ahayn. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen Jurnaalka Dabagalka Wararka. Wallan, hadii aan ugu cusubtaan nagu soo biir oo subscribe saar jurnaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 gazacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka oo soo noogu reeb muuqaalka shir garee. Wana kumaasanta daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.